wax qarsoonaa oo siyaasad lagu dhaqayay qaranka oo in lagu cunuqabateynayay in la dhisayo unbuu caddeeyey inankaasi maareeyaha haddii la yidhaahdo garoonana ha la xidho. Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal oo telefishinka C B A ugu waramay magaalada Hargeysa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay maareeyaha hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliland Cumar Sayid Cabdillaahi Aadan, kaasi oo maareeyuhu uu sheegay inaan waqtiga loo baahan in la dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Xildhibaanku waxa uu hadalka maareeyaha ka soo yeedhay ku tilmaamay mid nasiib darraa isla markaana fashiliyey arrimo siyaasadeed oo lagu gudoominayay gobolka Awdal. Waan idiin mahadnaqayaa C B A codka Bariga Afrika. Runtii waxa weeyaan wax qarsoonaa oo siyaasad lagu dhaqayay qaranka oo in lagu cunuqabateynayay in la dhisayo unbuu caddeeyey inankaasi maareeyaha. Waanan ugu mahadnaqaynaa inuu runta ka sheego inaan loo baahnayn madaarka Boorama in la dhiso, sababtu waxa weeye ballanqaadyo ayuu madaxweynuhu sameeyey. Madaxdii hore ka horreysay xukuumaddii saaranayo intaasoo jeer bay ballanqaad samaysay. Ballanqaadyada madaxweynuhu sameeyey inaanay waxba ka jirin oo arrin sal iyo raatoona aanay lahayn oo ummad eerbood loo dhisay aanay jirin ayuu inankani caddeeyey. Marka inanka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Booramana haddii ay noqotay meel aan dan laga lahayn way tashan doontaa oo talo ayay dibsi ugu noqon doontaa. Waxaynu aaminsannahay eribootada dalka iyo dekedaha dalka inaanay ummadda gobolka ka soo jeedaa midna aanay maamulin. Waxaynu aaminsannahay dhaqaalaha dalku inuu ku qaybsan yahay miisaaniyadda qaranka. Waxaynu aaminsannahay dhaqaalaha dalku inuu yahay sida awoodaha loo kala haysto hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo maaragtay komishanada qaranka iyo ururada samafalka ee maaragtay madaxa bannaan laftigooda oo in lagu kala qaybsado Hargeysa. Waxaa sheegtay xildhibaan in maareeyaha hay-adda duulimaadyada Soomaaliland uu fashiliyey shirqol siyaasadeed qarsoonaa. Muxuu ahaa shirqolkaas adigu aad ogtahay aad shacabku muxuu yahay aad u sheegto? Adeer, waxaad arkaysaa waxa lagu leeyahay looma baahnaba in Boorama la dhiso madaarkeega, oo haddaan loo baahnayn maxaa looga baahanayaa kaceer gaabo ee uu leeyahay? Kaasi waa muhiim. Maxaa looga baahanayaa eribootada kale ee dalka haddaan Boorama dalka miyayna ka mid ahayn? Madaxweynuhu dhagax buu dhigay, intaasoo jeer baa maaragtay la tegey, waa la dhisiyaa baa la yidhi, sanad walba waa la ballan qaadaa, budget baa jira baa la yidhaahdaa, wax la dhisaa ma jiro. Markaas waxa weeyaan qowda maqashi waxnaha u qabantii unbuu khashifayo. Waxa weeyaan wixiina lalaa waxbaa la dhisayaa ee ummaddu rajaday qabtay. Unbuu soo afjar u yidhi maaragtay $6 baa lagu tagaa. Anu garan baa imalaha dadka madaarka kasoo dega Cigaal International isaga nuulka ka bixiya oo maaragtay dira oo maaragtay gaadhi saara. Hadduu gaadhi saaro oo $6 ku tagaana de isaga sheegi. Waxaan ognahay dadkaasi inay lacag $300 $200 kharash ay ku galaan markay airportka Cigaal kasoo degaan ilaa Boorama. Waayo dadku waxa weeyaan airportka gaadhi kasoo qaada magaalada dhexdeeda hadduu keeno waa $100, haddii halkan ka kareystaan gaadhi ingeynay Boorama ku tagaana waa $150 weeyaan. Dadka dadba u imanaya soo dhaweynaya, dadba markay dhoofayaan sii dhaweynaya, dadku iyo helbeeliye qofku kalidii ma socdo. Waxa weeyaan sida loo fikirayaa waxa weeyaan waa si hoose oo maaragtay aanan qaadan karin marnaba. Wax horumara looguma dalagelin gobolka Awdal deegaamadiisa maaragtay dekadiisa lacabayn ogeyn talokayeynu ognahay. Waxa weeyaan horaa loo soo xidhay garoonkana, horaa loo xidhay dhulkaasi, dhul wada shaqaynayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan siyaasad qaran oo xukuumadda hadda jira kale yihiin, garan mayno meel lagu socdo iyo si wax loo wado iyo si godobta gobolkaasi u galay ee lagu gudoominayo. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal ay xukuumadda Soomaaliland saartay cunaqabateyn, waa sida uu hadalka u dhigay. Runtii dhaqaalaha waxaynu aaminsanahay in degmooyinkii jiray ee biida ahaa ee siida ahaa, sida degmada Lughaya, degmada Baki oo ay ahayd si lagu celiyey. Waxaynu aaminsanahay degmada Lughaya oo degmooyinkii ugu waaweynaa qaranka ka mid ah in miisaaniyadda sanadkan uu loogu daray $3 bilyan waa lacag yar oo aan waxba ahayn oo loogu talagalay xildhibaanadaas inay mushahar yar oo maaragtay aan ku filnayn oo caanteyna hay ku qaataan. Ragba Soomaaliland waxay ka dhiganayaan harag sakaaro, harag sakaarana iga kacmo weeyaane iga durug ma laha. Waxaynu aaminsanahay in Soomaaliland ka weyn tahay harag sakaaro.
waxaanu aaminsanahay qaranka in la wada leeyahay waxaanu aaminsanahay in dhaqaalaha iyo qaybsiga uu yahay waxay dawladnimadu ku hagaagayso laakiin hadii la yiraahdo garoonanaha la xidho umadna waxa weeyaan umada kale maaragtay uu maaragtay marka arintaasii arin fool xumo keenaysa weey garoonka la furo waxa ka abuurmaya shaqo abuur ba ka abuurmaya dakalada la furo shaqo abuur ba ka abuurmaya marka dadkaasi laga soo xidho dakadahoogi garoonadoodii waxa weeyaan ganacsigoogu sidee buu soconayaa ganacsigii baa xitaa khatar ku jira oo imika weyn ognahay hore rag badan oo ganacsata oo dakada barbarada laab keenay waxa kamid ahaa ninkii baabunaas bilowgiiba Soomaaliland inankii CEO maraakiib sankora keenay in loo rogi waayay oo halkaa ku khasaartay ganacsigiisii ku baabay oo ganacsatadii gobolka hore ka soo jeetay markii hore siyaasad ahaan dhaqaalahoogii loo curyaamiyay shaqo abuur dhalinyartu ma hayaan waxa weyn waa meelii shaqo abuurku ka iman lahaa meelii dhaqaaluhu ka iman lahaa waxaan ognahay degmada Boorama maanta ee maaragtay miisaaniyadeedu tahay 73 bilyan la gaarsiiyay waa cashuurta iskeed iyadu hay u qaadato degmooyinka kale ee waddanka jira xeerar baa loogu sameeyay maaragtay cashuuro waxaynu ogeyn Berbere iyo Gabile way fiican in xeer loogu sameeyo Gabile iyo Berbere iyo gobolada degmooyinka dhanba in wax la siiyo oo la horumariyo si isku mid ah waan jecelnahay gobolada bariga waxa la siiyay 2% waa 10 bilyan weeyaan 10 milyan weeyaan 10 ka milyan waxa weeyaan sanad kasta marka la galiyo mashaariic waaweyn iyo horumarba ka qabsoomaya degmadii Boorama way dadaalaysaa laakiin waxaan aaminsanahay marka hadaan xeer waxba lagu siineyn mar hadaan xeegan waxba lagu siineyn kalideed uma maaragtay uma tartami karto horumarna uma sameeyneyso degmooyinkii kale ee gobolkuna sida Lugaya waa hore ayay xidmeen oo dhul ka hadheen degmooyinkii ay la tartamayeen Bakii sidoo kale Seelac weyn ognahay marka waxaynu ognahay in gobolada dhexe ee Maroodi Jeex iyo Saaxil lagu soo kordhiyay degmooyin dhiya oo 17 degmo 17 ka degmo oo tuulooyin yar oo magacyadooda xitaa aan la aqoonba miisaaniyada budgetka ay ugu jirto lacag badan halka Lugaya oo aan ahayd halka Bakii oo degmooyinkii waaweynaaya 3 bilyan oo kaliya loo qoray waa arin laga xishoodo waxa weeyaan dhaqaalaha iyo dalka waa la wada leeyahay madaxdu miirha qabha ku darto oo waxa weeyaan war hadii aanu aamusanahay aamusnaanteedu ma ahayn waan idin eegaynaa waxaad sameynaysaan ficiladiina dawladda la wada leeyahay war waxa weeyaan halkii u dambeysaan marayna waxa weeyaan maanta codka dheer baan idin ku soo sheegaynaa hadii Soomaaliland la wada leeyahay dhaqaalaheega Soomaaliland la xajaclo laga wada leeyahay la waayo si socon mayso dawladnimadu inoo si socon mayso war dawladnimada inoo hagaajiya waxaan doonayaa hal degmo oo iyadana degmooyinka qeyrkeeb laga reebay kamida degmada buu hoodle 3 bilyan baa ugu jirta waa degmooyinkii waaweynaa ee qarankani maaragtay kamidka ahaa ee loo baahnaa in la koriyo 3 bilyan marka la ilaahay miisaaniyada ugu jirto sawiyada laftigeega cun qabteen ma marka degmooyin gaarana wadanka korba loo soo qaadaya oo waxa weeye si gaar ah dadka loo naasnuujinaya oo loo korinaya oo loo horumarinaya qaarna wal xiray Ibraahim Joker iyo sawir qaadsara ayaa la ismaacil CBA TV Hargeysa